كيف فهمي يعني ماشى وحكى صوبها يلا باش يني جبته يعني كو قفكو وحو very passionate كوية هاي او ربيتان حوغن ووهايو كاميرا دالينتون ايو سامين تبي ادو لابدا ماشى اني كجيران ايا لغا دريمايا so story نوع عاسة مارك اما شاكدا نوع عاسة انا وحنا مسانا هاي بي ادين اني اد وجبتو وليبا بقول كي قوم بوحنا من سنة سديت أنا مسجاش نكمل ده إني هاي ستة على جيابا then باشن كمر جس وحول باي وكوي for example مركز قوانا يسيد واحد بالود هذا أما واحد باش كاجا وحلا جيابا دور قفو كلا دوان إن أتكلم كشيء أما ملك خسي أيضا لغو أرنا قابو أما السماء واحد جعش هاي أما السماء واحد مركز قبل إيسا أكون راح إيسا تو السماء كلمة ما عاسة واحد لقيا ما مالك كلمة دواني ناتو عارك تيبا لقيا ما نين اللي يرى هذا مركز ستيف جابيس أو أها أن أساسي شركة أبل أي واحد لقيا قرى كوت ير أما حكمة ير أو باشن ككوسا بسنة دوحوين people with passion can change the world يعني ذاتك الدبقلة ربيتانكو ذات الدبقلة أما ذاتك الرعدية وحب الود هذا ذاتك الرعدية أي الدنيا السامين كوي على كرس إذا سأل جبر تسأل عن قفك معلنك أي ذات وحب راي هذانو معلن ما ذو هذا يسم باشن كيسا هاي وحين لا نقول إسا شقة عادي لا نقول إسا قفك وريها أمة معلومات وسوت بيناي صحافة أما ورباهين تو هداين باشن كيسا أما بالود يسا هدانو أهين وحال لقيا بس إذا الشقاق كلا إني إنه قطع لقيا بس مركز اللي قلنا إيه هاي قف كان وحان بالود أما باشن أي وين قف كان وحان واسك قف توا كلا لبو for example وحال اللي يا قف مركز الشيء كان باشن كيسا مركز إيه هاي أما وحان بالود يسا قف مركز إيه وحال الشقاق اللي هم يقانا وحال لو يقانا ماذا دالا لو يقانا ماذا دالا واتقانا سما waxa qofku markuu sameeynaayo uu ku baashaalo ku raaxayso xitaa asagoo sii jeeda uu sameyn karaa waxa la yiraahdo madadaala la yiraahdo si kooban marka waxa laga yaabaa intaan halkan fadhiisay galabta muxaadaradayda ee dhageysanaysa ama daawanaysa waxa aad faraha kula jirtid ama shaqada aad qabanaysid iyo waxa rabitaankaaga ama balwadaada ama jacaylkaagu uu ku jiro waxa laga yaabaa inaysan iswaafaqsanayn laga yaabaa inta badanna arrinka noocaas uu u dhaca واحد جبت مركا هذا كور ان شيكاي ربا وحان ربا ان كنت المامو دتكا باشن اورينتد كا باشن اورينتد كا وحال يرا دتكا ان دارين كودا ما وحي جعلين ردبا غلا وحال يرا دا باشن اورينتد على يرا دا مركا عبد كور با وحال يري مريكن كا وحا كدعدي اكاديميه بزنس كا لغو دراسي ايا وحا كقلن جيبيسه با ليري كوني يشم بقول أردي بقى قلن جلس أو برتاي بيزنس كقيبي هي سكالة دوا كوني يشم تي بقول أردي أنت يس السوق قلن با سؤال بالو يدي مر كاسا وحالي حد دمع سنتي يم بالي جوابتي مر كوي كوكا لقيب سمين لبا كوحي كلا نقلن كوح دي كوات وحير هذين أنك وحن نوغوين ee aan daba galayn oo waa lacag san ku yeeli laayna ama hantisan ku tabic lahayn waa kooxda marka oo lacagta raadinayso money oriented ka kun iyo shan tii boqol ee arday waxay ka ahaayeen boqolkiiba siddeetan iyo saddex oo tirahaan u dhigantay kun laba boqol afartan iyo shan qof gruubkii labaad ama kooxdii labaadna waxay yiraahdeen annaga waxa noogu weyn oo aan raadinayno waa balwadeenna iyo rabitaankeenna iyo jacaylkeenna iyo ragbadeenna waxa uu ku jiro ayaa waxaan doonaynaa inaan kamera dhalinno ee anagu fasti ma raadinayna lacag ma baadi goobayno hanti iyo maal ma baadi goobayno waxaan noo daran annaga shayga nagu weyn ee aan ku seexanno kuna soo toosno inaan natiijo ka gaarno cadad ahaanna bersentaj ahaan boqolkiiba toban iyo toddobay waxay ka noqdeen kun iyo shantii boqol tira ahaana laba boqol labaatan iyo shan qof bay ku soo baxeen استوريك مركو هالكا مرا كوني الشنتي بقول سوقي بسيدي كوكالا هالكا ميلا سواتا سوقي بسيدي كوكالا after 20 years
ayaa dib loo raadiyey kun iyo shantii boqol ee labada aragti kala watay ee kooxna lacagta ay baadi goobayso lacagta raacdaynaysay kooxna baashankooda ama balwadooda ama dareenkooda waxa uu ku jiro dabagalay waxaa lasoo helay mar labaatan sane kadib baa waxaa lasoo helay boqol iyo kow qof oo kun iyo shantii boqol ka mid a oo milineera hantiilayaala nasiib dara laakiin boqol iyo kowda qof ee lasoo helay boqol qof oo ka mida waxay ka mid noqdeen group b waa groupkii bashan orientedka ahaa oo hal qofaa marka wuxuu ka soo galay kooxdii markii hore niyadoodu lacagta ay ku jirtay you get it boqol qof baa waxay noqdeen gruubkii labaad oo yidhi annaga waxa noogu weyn ee aan baadi goobayna amaan raadinayno waa waxa nagu weynsaan natiijo uga keeni lahayn boqol qof bay ka noqdeen kooxdii kale money orientedkeed ama lacagta raadinaysana waxaa ka soo galay hal qof baa ka soo galay storiga noocaas marka waxaa laga fahmayaa that passion is more than money jes qofka balwadiisu inay lacag xitaa inay ka weyntaha halkaa laga dareemayo you got it si kooban marka baashanku ama balwaddu tusaale qofka markuu faraha kula jiro ama uu ku hawlan yahay waxa balwaddiisaa waxay ka caawinaysaa meelo kala duwan oo runtii qofku uu ku gaali karo guul caalamiyay ka caawinaysaa number one waxay ka caawin kartaa markii caqabadaha la wajaho ee mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka qofka ay soo hor istaagaan waxaa la yidhaahdaa waxaa laga yaabaa badi dadku inay isdhiibaan oo halkaa ay ku haraan laga yaabaa laakiin qofka balwaddiisa daba socda ama waxa ku weyn qofka raacdaynaayo he never gives up qofka isagaa waxaa la yidhaahdaa waxaa adag oo adag oo adag inuu isdhiibaa adag baa la yidhahda maxaa wada marka dareen ka weyn baa qofkaa qasbaya haddii tusaale qofkaa kale uu waxyaabo kale ama sababo kale wax ku raadinaayo qofkaa isaga ahee very passionateka waxaa qasbaaya oo riixaya just dareen ka weyn baa qofka riixaya then waxyaabaha sidoo kale baashanka qofku tusaale markuu very passionate yahay oo dareenkiisa yacnii uu ku howlgelayo waxyaabaha qofka uu ka saacidi kara waxaa ka mid a laba shayba waa iswataan waxaa iswato following your passion and getting your vision inaad waxaad baashankaaga inaad daba gasho iyo inaad beegsato ama inaad baacsato hadafkaaga labadaa shay waa isla socda story yar baan rabaa inaan idin sheega marka oo yacnii suuraynaaya qofku marba haddii dareen uu riixayo wax celin karaa inaan u jeegin sheekadaa waxay ka dhacday indiyay ka dhacday waxaa la yidhi laba ninoo hadda ka hor saaxiibaa ayaa nin ka midaa waxaa ku soo dhacday fikrad wuxuu ahaa nin bartay cilmigan oo warshadaha iyo waxyaabaha noocaasa bartay marka wuxuu go'aansaday inuu sameeyo shirkad biyaha nadiifisa inuu sameeyo go'aansaday marka waa hal nin waxaa ku soo dhacaya fikradda noocaas go'aankiibuu gaaro hoose ka xariiqay meeshiibuu soo qiimeeyey meeshii markuu soo qiimeeyuu wuxuu la xiriiray hay-adihii brojectigan ama mashruucaan fulin lahaa ayuu la xiriiray ceelka iyo biyaha nadiifsan keeni lahaa hay-adihii waa u yimaadeen meeshii bay qiimeeyeen waxay u sheegeen lacago fara badan oo uusan ka bixi karin inaan u sheegeen marka saaxiibkiisu kula laabtay saaxiibkiina marka cilmi badan ma lahan marka cilmi badan ma lahan saaxiibkiisu kula laabtay wuxuu yihi meeshaana waxaan rabaa inaan ka sameeyo ama inaan ka abuuro jesi ceel laga helo biyo nadiifa ama shirkad biyaha nadiifka soo saartaan rabaa halkaa inaan ka sameeyo marka waxaan u bandhigay shirkado projectigan fulin karaan u bandhigay lacagahaas fara badanna way ii sheegeen markaas wuxuu yidhi shirkadaha inta iska daysay waxaan haddaan anigu sameeya haddaan qabta ka war markaa inta saas ugu qoslo wuxuu yidhi ma igu jeesaysaa oo waa ku garanaya waa ku aqaanaaye ma igu ciyaaraysaa mise xaqiiqaa ka hadlaysaa wuxuu yidhi jaansi siyiri bas
قولين كاش شركتها بوس جلي أنا جي فرصة سي فرصة بوسي ماركي كواد بو حسمي صدي أدق بوسمي يفيل كم قولي سنة وا وأكو قول درس ماركو كو قول درس نينكو ماركي هرب والله يا برا نينك برد كتير إسكاله صحيح كيس والله يا برا صوت علمي جانا أقوم بدن أملاهن وون جرنا يا ما تقول يا رسا كان سوري حل مر أذن غالي كان وأكو قول درس فرصة لبات سي وحكة لكم هو يدي سنة فرصة لبات إيه سي وحكة لكم هو يدي سنة سوى حوجا يرسك ساجا يا oo kalsooni badan aan ku qabin buu wuxuu bal way waa laatay qaladaadkii uu galay iyo meeshii xogaa uu siir waxba ka khaldan buu soo eegay second time projectiga ku gulis did you see projectiga ku gulis this guy mark waxa ugu badan ee riixayay dareen جاريت سوو فيريا لا قورسنايو لا يسايو خوغا لا ليهي ما نو عياريسا ايو كدبي وات ذات درايفز از باشن وحمرك نيكا اودغا ريحاي اي كوسكيناي هادكا وحو اها ترين قفكو غوديس كوجيرو جاريت ارك درين كا هادو كوجيرو نو ون كان ستوب مي marka misal baan mid aan yar haddu dareenka ku riixayo wax ku joojin kara ama ku celin kara hawa yaraatay ma jiraan then storyadaas marka waxa laga yaabaa waxyaabo qaar si baraadka inaan u arkina laga yaabaa waxaan idiin sheegaya marka aniga storygaygaan idiin sheegaya oo ku saabsan toobigaan ay ka hadlaynay passionka ku saabsan aan idiin sheegaya so basically horta aniga dareenka inaan coach noqdo waxay ugu dhalatay 4 sano ka hor ay ugu dhalatay the first 2 years ma suura gelin inaan coach nima inaan ku soo baxo ma suura gelin challenges jira awgood waxyaabo badan oo igu hor gudbanaa awgood ma dhicin 2020kii bishii koowaad ayaan waxaan furnay macadka mind success oo anigu aan ugu horreeyaan furnay oo si qaab wax looga barto iyo nooca waxbarashadiisa iyo waxyaabahaasoo dhan bii'ada aan joogno ay ka duwanaayeen marka waxyaabahan bixinaynay saa u shaqaynaynay xilliga sidoo kale macadka la furay that was totally different from the environment ishii koowaad marka I remember it and I will never forget it. Hansamene material ki maatku ku shaqeynayo oo aan badnayn ayaan soo xareen. Xafiis yar baan waxaan soo dignay ka Maxamed ama khaati ka aha. Waxaan soo dignay hal kursi iyo hal miis oo yar aan soo dignay iyo buugaag yar yar oo gooni meel taal. There is an office markii ah. That was an office. قول كلنا واحد دقيناي كراس يرو. طبعا كرسي ملاس جاري سو جلاس أنا قلت على جلناي أيان لي. واحد مركز دوت في مية قانان. إن كيس حتى ما جع ما أتوه كلا دوت في واحد لقيا واحد محل لقيا جيدا حتى إني كويديان أما كويرادان بس ورجلا. واحد عادي مركز intii markaan soo sameeyney before aanan risaaladii dadka gaarsiin subaxii waad soo baxaysaa waxaad soo fariisanaysaa kursi iyo miis iyo qol faaruqa soo dhex gelin xilliga salaada marka la gaaro you go to the prayer and then come back salaada kale marka la gaaro you go and come back there is no result yeah there is no result saaxiibo badan oo ka hor markaas isla shaqeynaynana waa lagugu dhaga hadlayaa olmis qaarkoodna waxaa lagu quursanayaa sababtoo ah waxaanu natiijo kama keenaysid waxaan natiijo malahaanun waxaan wax kala kaaga fiican waxyaabahaasa badanaa un saaxiibada ay imeerin jireen marka
about 3 months salaad baan suudkana soo laabnay. Imagine that's that condition. Waa meel salaad inta la suudkada lagu soo laabtay, no one comes to you. Xitaa hadduu qof kuu yimaado muuqaalkaagii iyo meesha inta fiiriyay, bye bye, waa in salaamaya. Kadibna waa kaatay. You get it? Situation-ka noocaasa marka waxaa ka bixi kara hal qof, ka bixi kara waa qofkee? Waa qofka very passionate-ka. Waxaa haddaysan passion-kaaga haddaysan ahayn, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo bisha koowaad jeebka wax ma soo galeen, maya iga dhaaf marka. Laakiin waxaan hadday passion-kaaga balwadaada haddayiin ma fiirinaysid dakhliga ama income-ka ama waxa kusoo galaayo ma fiirinaysid, natiijadan shaygaana joogteen. Sidii baan ku wadnay bishii koowaad oo arda macadka ay kusoo biirtay, waxaa kusoo biirtay 10 qof oo la soo barbariyey baa kusoo biirtay, oo qaar ka mid a koorsooyinka macadka qaatay. Bishii kale 20 qof meelahaasaan tababarnay oo ayaga laftirkooda saas oo kale ahaayeen. Marba markii ka dambaysa waxaan samaynaynaa tallaabo yar in la qaado, step yar lagu daro, step by step. Haddana maanta waxaan joognaa bishii waxaan train gareynaa 500-400 ardaan train gareynaa about 2 years. You got it? So story-gayga markaan dib u fiiriyey marka waxa ugu weyn ee galabta aan idinkula hadlayay marka laga soo tago doonista alle iyo qaabilitaankiisa marka laga soo tago, waxaan aaminsanahay waa passion-kaygo. You got it? Mustaqbalkana waxaan ku rajo weynahay passion-kaygu inuu igaarsiin karo masraxyo iyo meelo waaweyn oo intaan ka weyn inuu igaarsiin karaan anigu aaminsan. So waxa marka hoggaanka ii hayo waa passion-kaygo. Markuu seexa yiraahdaa seexdaa, bis soo kac markuu yiraahdaa waa soo kacay. Gaari 8 saac oo habeenimo soo kac duu ku yiraahdaa waa soo kacay. Waxyaabahan baashaalka refreshment-ga iska daa duu ku yiraahdaa waa iska dhaafay. Bas la fahmin halka dhaliyan ku laabo marka adduunyada ku laabo marka totally dadka adduunyada magaca ka sameeyey, dhaqaalaha ka sameeyey, saamaynta qurxoona adduunyada ku laabta, they were very passionate what they were doing. They ahaan lahayd hogaamiyeyaasha adduunyada soo maray ee maalin walba tusaalaha laga dhigto la yidhaahdo hogaamiye hebel, sifooyinkiisii hogaamiye hebel, astaamihiisii la yidhaahdo, they were very passionate on leadership. Dadka macallimiinta dad wax soo baray ee adduunyada ka soo shaqeeyey, shaqadoodiina ay saameyn yeelato fac ka fac ay u gudubtay, they were very passionate. You need 2 things. Waxaad u baahan tahay 1, horta passion-kaaga haddaad haysato inaad ku dheganaataad u baahan tahay. Wixii passion-kaaga ahaa haddaad faraha iminka kula jirto ku dhegano weligaana ka fog. Maybe hadda inaadan natiijooyin badan hadda inaadan ka dhexarkayn baa suuragala balwadaada, laakiin after years waxaad arki doontaa edoo lagugu ammaanayo. Lagu leeyahay sidaan waxaan sameeyey cabdiweli baan sameeyey, sidaan waxaa samaysa caasha samaysa, ayadoo lagu dhahay waad arki ku dhegano. Don't see wax jeebkaaga soo gala, don't see income kuu soo xaroonayo. Waxaan baahanaa maanta marka si bii'adeena aan saameyn ugu yeelan, qof kasta ay wuxuu qabanayo inuu u qabto si passionate. Dad macallintaha inaad wax u bartid in a passionate form or a passionate style. Haddaad saxafitaha waxaa muhiima maanta inaad u shaqaysid in a passionate style. Haddaad coach tahay waxaa muhiima inaad u shaqaysid in a passionate. Haddaad hogaamiye tahay in a passionate style. Garib dadka marka oo passionate-ka waxaa la yidhaahdaa dadka kale waxay ku saameeyaan, dareen bay ku saameeyaan.
فعل مان يا درين بتسامي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مجيء وارم لاحمد علي een barnaamijkani oo dabaawo of bashan waa barnaamij waxaan la dhahay kan aad u muhiima ee kasoo qayb galka aan kasoo qayb galna aad u faraxsanahay wax badan aan ka faa'iiday een sidoo kale barnaamijkani een waxa islayahay waa barnaamij loogu baahanyahay bulshada inay dhaxdiisa maadaama bulshada inay isan ku shaqeynin dareen riix ay masbalwad ay jecel yihiin ee duruufooyinka xaalada ay ku qotoon darteed ee maxaa la dhahay kan ee u gurgaraan sidee noloshooda meel u gaarsiin lahaayeen barnaamijka galabta ee halkaan aan kaga faa'iideystay ustaadkeena Cabdiraadiif oo noo bixinay aad ayaan uga faa'iiday macluumaad fara badan oo ah inaan balwadeeda ka dhabay ayaan kasoo faa'iiday ee xaqiiqatan waxaan dhihi karaa ani hanad ahaan iyo dhammaan dhalinyarada ka soo qayb gashay waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo aad u muhiim u ah ee maanta iyo caawa laga bilaabana qof walba maskaxdiisa in baan ku sameyn doon analyze ee waxaan dhihi karaa waa la jir aad u wacan een horta waxaan aad ugu mahadcelinayaa macadka Mani Success een qaasatan ustaad Cabdiraadiif Xirs Yuusuf een aad aan ugu faraxsanahay een dareenkayga wax badan ayuu ka bedelay een sida aniga hadda ahaan marka meesha fadhii su'aal waxa weydiiyey ustaadka ah een akhriska ma balwad ba ee marka su'aashaas een wax badan ka faa'iiday een barnaamijyo badan ka soo qayb galay koorsooyin badan ka soo qayb qaatay macadkan Mind Success meel lagu maharaa insha Allah dhamaan ardayda een meel u bi joogan waxa dhihi lahaa kusoo biira macadka Mind Success Institute waxaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo fara badan insha Allah.